cabdilaahi cabdi xaaji cumar jawaan la taliyay gaarka ah madaxweynaha somalilan arrimaha doorashooyinka oo qaybo ka mid a warfidyeenka godhoweyd kula hadlay hotel xarab ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii xukuumadda uu ka hayay sidoo kale xubinnimadii xisbu xaakimka talada haya kulmiye waana kan isagoo sharaxaya sababta ku kareebtay xidhigan iyo howlaha xisbiyada ayaa la taliyaa madaxweynaha inba ka muddo ah sanad iyo afar bilood December ayaa lay magacaabay waxay noqonaysaa sanad iyo barbay ku dhowdahay ilaa sanad iyo shan bilood meelahaasay noqonaysaa runtii waxa weeyaan shalay baan go-aan ku gaaray marka inaan anugu xilkaa aan ummadda u hayay inaan ka fadhiisto oo aan ka dego aan iska dhigo sababaha matal aan uga tegayna ciddii khusayso madaxweynaha ahaa iyo xisbiga kulmiyo guddiga fulinta aan ku jiray labadiiba hawshoodii waa ka fadhiistay labadii mas-uuliin oo madaxda ah madaxweynihii iyo guddoomiyihiina waan gaarsiiyey sababihiina qoray sida talo loo baahan yahay ka anigu xilkii aan hayay ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasiga ah runtii adduunka ay waan ka degay waa xil muhiim ah oo madaxweynuhu qiimeyntii uu qiimeeyey waan uga mahadnaqayaa intaanu wada shaqaynaynana kolley waa nin odaya xishmad iyo qadarin aan u hayo sababtaan ugu tegayna waxay qofku hadduu hawl hayo hawshii haddaanu ku qanacsanayn inay siday ahayd u socoto dee waxa waajiba intaad adigu qalad kala geli lahayd amba adigaba ay maskaxaada dhibaata ku iman lahayd inaad iska dhigto anigu talooyin waan ku dadaalay madaxweynaha runtii ismaaliland way aadkayd inaan isaragno si kasta hawl dhacdo horaan uga hadlay waxaan ku dadaalay marka aan go-aasay inaan qoraal ku gudbiyo waxba igu gaaxan wixii xil ay saaraa inaan gudbiyo oo taladii aan siiyo ilaa toddoba ay lix talo oo qoraal ah oo dhugmatiga aan soo bandhigi doono haddii aan la yidhaahdo wax ummadda wadafacay wax siraho oo dhibaato keenaya kuma jiraan waan soo bandhigi doonaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay cabdilaahi cabdi xaaji cumar jawaan la taliyay hore arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha somalilan in hogaaminta talada dalka cid aan loo igman xilligan ay ka talinayso qasdiga madaxtooyada waa sida hadalkiisa u dhigay waxaan weeyay cay iyo cambaaray manu jeena anugu ma cambaaraynayo axmed maxamed xamuud waa madaxweynahayi waa nin soo halgamay waa nin qadarile waa oday adi arkaya sharaf iyo tixgelin baan u hayaa laakiin taladii loo doortay waa bayla runtii markaan ka hadlo waxaana keenaya dhisasha go-aan qaadashada dalka dhan bottle nicker waxay ku noqotay bottle nicker oo xumbaa ku soo urura qoraalada afkeed wasiirka madaxtooyada xirsi baa joogay uu ku hafan jiray meesha salaada marku tugado uu soo geli jiray intuu abdullahi kutub kasoo galo fadhiisan jiray duhurkaa loogu eedaami jiray casr uu ku tugan jiray intaa uu shaqaynayay maantana maxamuud xaashi waa sidii oo kale wasiirada dalku waa toddobaatan xubnood wasiir iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen toddobaatanka halba waa sagaal iyo lixdan intaan hadda aan u xusuusto sagaal iyo lixdankoodaasi wasiirka madaxtooyadii kuyii ugu jira dinne inama anfacayso laba wasiiroo digireeta lagu wada magacaabay oo wasiir ugu soo galaya wasiirada madaxtooyada way jiri jiray tan dowladdan maanta jirta axmed maxamed madax ka horea jirtay riyaala joogay nuux baa wasiir madaxweyne u ahaa wasiir dee istaafka shaqaalaha dowladda shaqaalaha madaxtooyada intaa yare maamulka madaxtooyada ku shaqalaa waxa uu sidoo kale cabdilaahi jawaan si adag u eedeeyay mas-uuliyiinta komishanka ugu baaqay inay iska casilaan xilka dee komishankii baa shaqa shir wada leena kaalay waan imid waanu fadhiisanay waxay dhaha naga saar cabdilaahi naga saar waa komishanka doorashada aada arrintaa u fiirsada wuxuu yidhi cabdilaahi shaqadu lala leeyaho dhowr goor si odanimo hadlo aniyo madaxweynaha arrintaa oo nagu eedeenba uu nagaga cawday waa xilkiisa oo la taliyay madaxweyne arrimaha doorashooyinka wuu inala leeyay waxa isa soo taagtay ilaa aad saarta hadli mayna ha naga tago inuu ahaa unbaan anigu markaa u arkay mustameedna ummad ma anfacayo komishankuna haddii aanu shaqada qaranka ku filayn adeer waxaan leeyahay hawsha waxaa tira hawshaa kama soo bixi karin ceeb maa amba aniga imika tan ka fadhiista iskaga risay garay iskaga taga haddii kale waxba aqrisay waxa laydii sameeyey waa transparent waxa weeyaan wax la yidhaa xor iyo xalaal inaad ku shaqe warfidyeenadii goobta ku sugnaa ayaa dhowr su-aalood kula boobay cabdilaahi xaaji cumar jawaan oo ay ka mid ahayd sababta xilligan kareefteenay qayb ka tahay ku gacansaydhiddii uu diiday inaan madaxweynaha somalilan kala tashan guddida goostambeedka u noqon doonto komishanka doorashooyinka iyo in meelo kale looga gacan hadiyey waana kan isagoo mid mid uga jawaabay su-aalaha maya layma canaanan layma canaano dee cid canaanan ii timid ma jirto
هلكنا كسور علما وران وحي ومسو وحصاي مريا لكن انا والدي شيغي انا كل فلني ما يسكو سي عبد الله عبد حاج عمر جوان لا تليه هوري مدحوينها سومالي لان اريمها دورشوينكا هورانو اسو نقضي قدومي هو غوري كوميشا كدورشوينكا سومالي لان ايا كمد ها سياسين تدف يا نادركا احليغان سيدو وين ولا سعودي حنان كديمقراطيه يا سيدو كلا دورشوينكي كلا دنبيه سومالي لان كقرسومي اذا مركانا كمدا ددك انت بدن تلدا ديب لوغو نقضو حليه دورشوينكا وحسي هذا الذي سن أي مؤم مقدان كوبا موجين كرا إن عبد الله جوان عن حليقان لغو تحقلين تلوين كيدان كدورشوينكا سيدو وين مدوء وقفولها وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي جان سومالي كيبل مقارد درقيسة